بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صاحبتي دخالي اي كحرو يوتيوب شانل كيفيس بيش اي قفل بفيديو انقارو دمانتين كل جنيد الكين ولا ليه خالي عن جعل هاي وحن نكسر دوين هاي زمراجة دار يوتيوب شانل دار فيس بيش انتبه ولا شيء دام ولا كي قصوا مالا يديت امركو قهر ريسي دارك سفيدوس كان مقالة دين يولي برامشي دين عما اظهرنا وقت كيسين ندون مرتي سلانتا على قرار مرتي إن شاء الله مركان حسمينين شانل سبسكرايب جريس لو كان البال كفرو سيادة لو سعد فيديوز كتنبيع صور لقدون إن شاء الله دي لأنمو سيدة السلمة دولا لي وحن كعود سنة هذه فيديوز سيشار جريسان لايك جريسان ما فيديو ولا جريسان وحن نقع أونا إن شاء الله دي لأنمو داد بدن قارنا أصحاب بدن إسارك نو داد بدن إي شانل كسو حرمان أنا قرار نعم براكونو إن فول تايم يوتيوبر عن نقضو فيديوز بدن عن دين صور لقي إن شاء الله دي لأنمو وحاصل على جاي een sababi kartaa insha Allah hadii laadmo hal maamulina rusii inaad comment ii reebtaan dad iyo sawax talaamo salaam xitaa su'aalaha ii qabtaan insha Allah hadii laadmo een saxaabi maanta waxaan idin wadaa runtii een war culus ayaan idin wadaa saana sida aan fahmin inaad maqasheen hore looga yaabo oo qaarkiin bii la soo wadaagay runtii warkan waxa la soo wadaagay ama macnaheedu waxa la ugu dhiirigeliyay ama igu baraarujiyay aan dhahay walaal walaalaha kamid ah een magaciisu waa Cabdiraxmaan ayaan filayaa laakiin hadii igu ma qorna hore ayuu ila hadlay een yarkaas weeyaan marka een kan kaliya ma harunti laakiin wuxuu ila wadaagay updates badan oo aan aniguna la sii wadaagay asaga ayaa markii hore ila wadaagay waxaan maxaa karuna waxaan maxaa ka xaqiiqa een dadka u sharax aad iyo calaashan wuxuu diyaar u yahay inuu adin kara een wuxuu arkay aad aragtaan oo maxna maxaa la warbixin daartaa marka aad iyo aad u maasantahay inaad walaalaha la jeceshahay wixii adigu aad naftaada la jeclaatay oo macna maxaa la hayay ku qanacday ama aad u aragtay wax faa'iido leh okay asxaabey maxaa nidin wadaa si aad ogsoon tihiin green card lorriga waxaa shuruud ahaa passport ayaa shuruud ahaa oo calashaan ilaa 2019 kii meelahaas in la keena ayaan filayaa marka dad ayaa ka dacwooday oo yiri laba mid oo weliba africa jooga dad africa jooga ka dacwooday waxay dhaheen dad africa jooga iyo qaraabadoodii oo macnaha maxaa lahaa inta joogta ayaa isla dacwoysay oo maraykanka joogta ayaa ka dacwooto tiri barnaamijkaanayto barnaamij soconaya maaha barnaamijkaanayto hoostaana laga geliyey dadku marka waxa ugu weyn sharciga ugu weyn ama qodobka ugu weyna qabsadeen waxay ahayd in aan la siinin waqti aan la siinin oo markii hoosta laga soo geliyey isla markii macnaha maxaa lahaayey la yidhaha la fuliyo waana sax dowladda maraykanka sharciga u yaalla waxa waaye haddii ama waxaan lahaayey laan dowladda kamid ah ama qayb dowladda kamid ay sharciyo keento sharciyo waxaa jira sharciyada kala duwan midna waxaa baasa oo macnaha maxaa la process gareeya oo macnaha maxaa laha ay tahay inuu soo maro congresska inuu soo maro oo ah house of representative iyo senateka oo laisku darayo la yihahda congress la yihahda midna waa sharci noocaas ah oo sharciyadu waa kala duwan yihiin laakiin sharciyada barnaamijyada lagu maamulo badanka waxaa bixiya qofka macnaha maxaa lahaayey madaxda ka ah wasaaradda ee quseeda tusaale oo kale sharcigaano kale wuxuu quseeyaa secretary of state oo ah wasaaradda arrimaha dibadda ayuu quseeyaa kuwaas ayaa calashaan wax ka bedel ku sameeyey ayagaa ka dhigay macnaha maxaa lahay baasaboorka in sharci yahay in la haysto inta aan green card lorri la apply garaysan marka markay sharciga ka dhigeen qaladaad badan ayay sameeyeen qaladaadkii ayaa dadkani ka faa'iideysteen oo ay ku dacweeyeen qaladaadka maxaa ka mid ah tusaale oo kale dowladda maraykanka waxaa sharci ah markii sharci la keeno ama congresska ka yimaado ama qayb dowladda kamid ah ka yimaadeen waxaa la sameeyaa wax la yihaahdo administrative procedure ayaa la raacaa ama waxaa la rahaa steps la raacaa ayaa jira marka hore publica macnaha maxaa lahay ama dadka loo sheegaa oo lagala hadlaa kadib waxaa la sameeyaa meel registry ayaa la geliyaa oo lagu macnaha maxaa lahay lagu registaraya sharciyada kadib meelaa lagu soo qoraa adiga howl dheer ayaa la maraa marka howshii ayay calashaan qaar ka boodboodeen oo aysan calashaan ahmiyadda loo baahnaa barnaamijka ma aysan siin marka dad africa jooga iyo qaraabadooda oo maraykanka jooga ayaa calashaan lagu dacweeyey ayaa dacweeyey yiri waxay dacweeyeen secretary of stateka ama wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkeeda xilligaas wax sharciyeeyo la yihahdo bombeyo la yihahdo oo ah ninkii la shaqeynaya donald trump marka maxkamadda markay aragtay waxyaaba badan ay cuskatay runtii insha allah haddii laadmo meelahan ayaan idin soo dhigi doonaa haddii laadmo sharciyada waxyaaba badan ayay fiirisay wixii oo dhan dowladdu inay qaladaad badan gashay markay sharcigan sharciyeynaysay oo dadka la wadaagaysay oo macnaha maxaa lahay sidii calashaan administrative processingkiisii ama procedurekiisii loo maray inay qaldaneed ayay maxkamaddu ogaatay kadibna meesha ayay ka saartay oo waxay dhaheen baasaboorka sharcigii macnaha maxaa lahay lahaa baasaboora lagaa rabaa
meesha ayaa laga saaraa, laakiin don't be too excited علشان مخسي فرحنا نحن على وحوين إلا أشهر حد يدري قصة واي وحياة بيرير أو حاجة لو كده بتشرة تسألوا كله وحن وانترم أما معنا محل وح سكوم الجارة واي عبيرة اللي قاعد ذكرها سكوم الجارة مركان ليها علشان إنه معها إن علشان المحكمة دوس بدل دون طمع لكن محل قاعد ذكرها عبيد أما الرعفان أيك قاعد ذكرتها وزير داري ما بده واي هذه دفاعين واللي وحي وأركان علشان إنه يتهي وحونا السنة يو أركان حتى كود تشو بايدن سو ما سو حد وماش كاني دونالد ترامب الدولة دي سي كود باللاوي والربيع إن يدتك معناه محل كحيران أما كير أيام برهامش كان أي بهاد لكن كوه أنا وحي أركان وذي بنفشل لا يو أركان وحلا كيف أي سكره وضلك أنفع أي ولو أركان ودفاعين إن حتى معناه محل إني أبين قاتنا يا الجيابة أوكي مركم فاينلا instruction ki ugu dambeeyay wali waa dhimaya oo calaashaan dawladdu ma dhihin waa go'aankeen ugu dambeeyay waa ki laga ma taabtaanka high procedure kaas iyo technical waxa jiray dhayn waxyaabo aan dambe aan calaashaan qoraalku sheegi doono marka qoraalka hadda Soomaaliyeen sheegin insha Allah hadii aan marka ugu horeysa qoraalki soo sheegan anaan arko ayaan insha Allah hadii aan la wadaagi doona insha Allah hadii aan marka dadkii weydiinay passport aad iyo aan faa'aya wixii hore u dhacay oo macnaheedu waxa la xitaa abiil hadii laga qaato wixii hore u dhacay waxa laga yaabaa in in calaashaan meesha uu ka baxaan oo aan inna calaashaan lagu yidiin sano kale dadkii xareystay 2022 hadda ku jirna Soomaa 2022 dadka xareystay oo macnaheedu waxa la passport la'aanta ku xareystay oo u soo baxay ee processka galay ee hadda safaaradda sugaaya ama interview sugayaasha ah aaday uun faa'a way passport xilligii maxaa waa black green soo yidhiin ku dhimeysaa way passportku xabl ugu adam inuu khayr sharci u ahaayba in xashaan dadka la weydiyo ama si qaldan loo maro sharci marka hadda sharcigaasi ma jiro dadkii 2021 ka ahaa ee sugaayay interview-yada ee passport la'aanta ku xareystay hadda fursadaas ayay haystaan sidoo kale dadkii 2022 ga hadda la soo dhaafay passport la'aanta ku xareystay they have good chance oo calaashaan xidheen fursad wanaagsan ay leeyeen waayo maxkamad ayaa waxaan meesha ka saartay waana ogaata marka hadii xitaa la soo saaro wax kale la soo saaro wixii ka dhigaayaan oo kala tusaale in go'aanka maanta iyo wixii ka dambeeya go'aanka maanta aan dhigno 7 bisha ayuu dhacay oo runtii shalay ah ayaa la soo saarayaan filaya mise waxeed 4 bisha okay adiga waxa la soo saaray bishan ma safiicana maana fiirin wa fiiri doona insha Allah hadii laadmo in dib ayaan fiiri doona hadda baan fiiri karaa sidaan filayo okay in waxa la soo saaray sharciiga ama go'aanka maxkamaddu wuxuu soo baxay goormo soo baxay okay 4 February ayuu soo baxay bisha 4 ayuu soo baxay marka asxaabey markii saas waayay 4 bisha wixii ka horeeyay oo dhan waxa waayay wixii hormar oo dhan waa in meesha laga saaray noqonaysa oo calaashaan la yiraahdo wixii hore dadkii go'aanka maxkamadda ka horeeyay oo dhan wax kama soo qaad waay ama macnaheedu maxaa laha ay meesha ay ka baxayaan oo sharciyadu lagu ma dabaqay laakiin wixii hadda ka dambeeyay lagu dhahay xitaa abiilkoodu oo macnaheedu maxaa laha ay nusurta galo marka asxaabaysaas ay noqonaysa barnaamijkaas meesha waa laga saaray weena ogaataan sidoo la socotaan in maxkamaddu waxay ku dhawaaqday in aan sharcigaasi jirin hadda dibna ay ka soo saari doonaan information dheeraad ay soo saari doonaan oo ay qoraalo dheeraad soo saari doonaan oo ay san kanu ahayn calaashaan wixii ugu dambeeyay ay waxa ay ka yiraahdaan baasha salo kale waxa laga yaabaa in option kale la siiyo oo la yiraahdo salo kale sharciiga maadaama aad markii horeba si xun aad u soo qorteen hadda processkii mara sidii macnaheedu maxaa la yiraahdaa rabi sameeya publica ogeysiiye hadii aad rabtaan calaashaan saas la yiraahdo waxaa suurtagal sidoo kale in ay ugu sidaas sameeyaan ayaa macquula mifahmisa in ay usidaas go'aansadaan oo macnaheedu maxaa from scratch bilaaw ay kasoo bilaabaan oo ay macnaheedu maxaa marka hore sameeyaan sharciyi sameeyaan registry-gi iyo notices-ki loo baahnaa ama wargelinadii loo baahnaa ay sameeyaan oo ay calaashaan shuruudihii soo buuxiyaan ayaa laga yaabaa fahmisa marka hadii shuruudihii soo buuxiyaan oo ay dib u gurtaan oo wixii hoos kasoo bilaabaan haddana wax macquul in la meel mariyo oo macnaheedu maxaa siyaas uu ku meel maro fahmisa marka asxaabay arinta sayan rabina in la wadaago runtii waan ogaho maalmahan sagsaag ayaa noqday videos badan in la wadaago laakiin duruuf un baa iska jirta insha allah hadii la aadmo
shaqooyin kale iyo waxyaabaan na howlo kale aan ku mashquulsanahay, videos waa soo dhigi doonaa insha allah hadii laadmo isla socod wanaagsan. Kheyr badan ayaan idhaafay dad su-aalo qabtaan barnaamijkan, su-aalo ka qabtaan insha allah hadii laadmo hoos igu dhaafa video wixiga waxaan kudayi doonaa insha allah hadii laadmo inaan su-aalo ka jawaabo. Haddaad su-aal qabto iweydii marka video wixiga insha allah hadii laadmo. Waan u malaynayaa habeenta bixita aan keeni karo ama caawaba, hadda maalin ayay ii tahay, caawaba aan kasoo dhigi karo insha allah hadii laadmo. Haddii su-aalo bataan wuxuu noqonayaa Q&A, questions and answers. Marka inaan live xitaa soo galno waa iska macquul. Marka kheyr baan idhaafay saxaabay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.